السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت هبون خيارة شرفت لنا هو ذا كل ما ينعي كسر وهذا برامج كي حاول إذا أكوب لنا ما هو لنا وبرامج كي دريال دمر إذا وضيع الملك لدون بتجوكتان ولي بشي مارس بنكو كتشرنا دمر كوا حالنا هاي حسنا أحسن مركلة وحا إن دل فريدونا مدعي كل دونا نقص هذا النقيب هي كل دونا برامج كنا قيبتي متدالة قيبتي أقول حنت دمر خي قيبتي غرفين تم مدعي ذا كل دونا سلام مدرشان آن فريو أوكي إذا وضيع ما أنت وحا مرتي إيكو أه يلا مسؤول أكمل مسؤولين تا واحدة دقيقين تا دقيقين سيدة يهديدة وهديدة حقوق دا سلو دكوت كأفكو فرانسيسكا اللي رادو وأقاسمها حرون تاسي أورو كاقراني هوانك جبوتي روبتي ساكو تالي سلامر كان أورو كاسي وقعن وينو كاقيست شقين تيدا وسحر الله حسن علي أيها مرتي إيوا وينو سور ويني سحر الله السلام عليكم عليكم السلام سلام وفي أنا بس وناكسين دي سحراي حقوق دا حقوق دا إليه هندو مركيا ما حقوق دا لدادو شوخ كده قيسكو أولي هرق ننكي ناكتي عرورتي كاكوبان با شوخ لراسو ما تاسال قدهان أرنتا سي أيا وحا حقوق دا إن آدمه أولي هيا أيا دلكينا مربو مركا كده ما يساك ومبان سيادة كده وان إيو ساقو صحيحة تاني يحلقي عالنكا أنو قادرني هيقل أيا لوقل إن قفو البو muwaadin haqa u leeyahay la siiyo oo ku leeyahay wadankiisa isaga la siiyo gaar ahaan tacadiyadka dumarka loo geysto ayaa madaxweyne geelo garab weynaysiinaysa marwada koobaad ee dalka iyada in arintaasi in si aad looga muddo dhaliyay dalkeena oo waxaana la sameeyay xaruntaasi iyadu hadaysa dumarka dhibta loo geysto iyo ragga dhibta dumarku ay u geystaan iyo caruurta darayada lagu dilay ayaa absoluutkaasi oo isagu uu ka shaqeeyaa bal waxaan maanta wareysanaynaa tan xilligii la furay saluulkaasi ama saluulka kuudka oo 2007 ahayd ayaa saluulkaasi waxa uu yahay mid isagu ka shaqeeya waxyaalo kala duwan ama waxyaalaha san soo sheegno ka shaqeeya balse wuxuu la shaqeeyaa laamo kala duwan iyo hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa umar walba saluulkaasi uu kala shaqeeyaa wixii saameynaya xuquuqda jooxka wax la yiraahdo intan buqiska hase yeeshee wuxuu si rasmi ah saluulkaasi wax qabadkiisa iyo wax ku oolkiisa iyada ثاني أو يصيف بحري لما يكون يو أفر إيه تبانك إن بالهرت إيه هو تاني أساس كيس يلد كويت كهرت ما سنتي ما تصير نوسو نوسي وعدي ورال مركاني كو كاد مسؤول كحرونت دق دقيس دقا أورو كهوان كي مرو خضر محمود حيت أي كتا هي هرمود كا صح وحا حرونت على أساسي أن maalintii maxayd 8 mars dan la labadii kun iyo 7 waxa marka maxay heedan furay madaxweynaha ayaga Ismaaciil Cumar Geele sax marka waxay ku saabsanayd aan xaruntan markii si horta loo bilaabay saddex waxay lahayd uun maxay heed section oo biro marka waxay heed biro social la yiraahdo iyo juridik iyo de meesha birogii de akayga wala soo dhaweynta iyay kala hayd dhowr qof oo baad de ma badnayn dadku badi noo laga shaqeynaya iyo habka de loogu shaqeynaya jidid bayna halkana nagu ahay marka macal waqtigii waxaa nagu la jiray hawshaas hawl horta de university kaligeed ay qabanayso maaha waa hawl dad protection xiliga la yiraahdo waa waxay jiraa ballaaran tahay hawsheedu dabcan bulshada waxay la qabanaysaa inay dawladdu iyaduna naag joogta oo kaba si aad wasaaradda haweenka sax oo iyaduna si xoog noo si ag joogtay waxaan la naag joogay dhugu xidnaa wasaaradda cadaalada waqfiga oo isaguna nagu la jiro dhinaca diintii iyo dhaga kaalinay waxaan ugu jiraa caafimaadkii oo isaguna de muhiim ah aha oo de dhibaatada oo qofku xiliga ku soo dhacdo de an prison charge ku sameeyay medical ka dawadii iyo wixii oo dhan an la sameeyay iyo ana ka shanba inta baan ku ahayn gigti shanta iyo inta shanta iyo interior ka markii hore nagu ma jirin bay baan waxa dhinaca sa booliska iyo de justice kan ka soo dhex galeenay jandaranka iyo hala na garab markii dambe labadii kun iyo toddoba ilaa labadii kun iyo afar iyo tobankii se
horta dad badan way noo imaadeen oo ku saabsan maxay ahayd dumar badi waa haween bay ahayd ilaa 4,000 oo qof way gaadhaysay waqtiga haddii aan qaadano iyo ciyaal inoo imiday ragna way noo imaadeen xalkooga aad gasheen xalkoogana aan galnay ragna way noo nala joogeen markii dambe waxaan oranay shifradan dee haddii aan u darno statistikan baayaradu wax ma ahayn dee muhiima marka waa inaa la sameeya bahayd system collecta dodoonee la yirahdo lagu wala guro de wixii noogu imaada yomiyan marka waa la sameeyey bay ahayd imika ahaan 2014 haddaad ka qabatid ilaa waxaa lagu sameeyey waa la balaariyey bay ahayd horta baas dodoonayga na waa la sameeyey waxaa xagga naga caawiday bay ahayd hay-adaha finyaabka foongaan siiyey bay ahayd waxaan sameynay oo kale maxay ahayd waxaa dib milsaaskii loo habeeyey système d'organisationga maamulka la sameeyey marka waxaa lagu kala sameeyey postio wax la yiraahdo oo u hawl fudaydinaya qofkii dhibaatadu ay ku dhacday marka waa soo dhaweyntii oo muhiima paske qofku waa qof dhibaataysan haddaan marka ugu horeysa soo dhaweyn weyna si fiican dib u guranaya ma hadli karo deja dhibaato weyn waxaa jirta ay dee qof haween amba ilmo yar uu hadlo waa inuu helo meel maxay ahayd security ahaantiiba maaha waxaa kasoo sokaysa confiance yaa kasoo sokaysa aminaadmarkaas waa lasoo dhaweeyaa waa la macnayaa ka inaa la meesha maxay ahayd aaminaadu ay jirto inaadna maxay ahayd xaruuntan maanta haddii aad timaaday waxay oranayso oo dhan ay tahay wax maxay ahayd confidenciela marka waxyaalaha jiraana kan hadda noo yaalo na qabanaya sirtii inaa la faafin oo qof walba shaak qof walba markaa xitaa dosiyadana wixii uu lahaa khabaysiin wixiigii oo dhan anaguna kood baan siinaa magacii qofka laguma qoro laguma qoro kood bay iska leeyihin anakuunba laba qofunba ka garanaya oo systeemka sameynaya marka taa horta loo sameeyo ee la raali geliyo yaa la soo dhaweeyo iyaal markala la sheekaystaa oo la dhegaystaa xagga qaybta post baa la yirahdaa enregistrement iyo accueil mahalkii xaggaabay waxaabaala après waxaa loo tebiyaa qoladan la yirahdo maxaad suivi de kaaga iyadaana inantii haddana dib kula sheekaysano haddee tooladaxaaladeeda la socono dhibaatadeedii siday tahay u kala dee qayb qaybin intii meelood ay ubaahantahay cadaalad hadday ubaahantahay badbaado hadii caafimaadkii wixii oo dhan imika example unbaan soo qaadanaynaa dumar maxaad haween lasoo dilay gacan dee loosoo qaatay loo geystay xilligay sidaa usoo gashay ee dala fadhiisiiye la nasiiyey laga buuxbuuxiyo waraaqadaheyga waxaa loo soo tebinaya inaan xaggan kale suivi de kaaga baa iyaduna la xoog ula sheekaysanaysa se midba horta muhiima taa muhiimku waxeejiyey horta amarka iyo qaraarka anagu kuma lihin waxaa le maxay ahayd qofka dhibaataysan haddii maanta ay naga tiraahdo waxaan doonaya dacwadeyda inaad xagga ii gudbisiin waa loo gudbin hadday tiraahda justiiska ma doonee iigu yeedha oo xaggan ku xaliya iyada amar kale hadday naga tiraahdo ii dhegaysta oo waxba kalaa sameyninana waan sameynaa sidaas markaas ma priorité baase markaa jirade qof iyaad arkaysa inuu dhiigii waxaad wuxuu uga socdona santegeygiina waa inaa la eego qofkiile hadduu nagu dhiig baxoo adhugtole dhibaatadu xagga nagu soo noqonaysaa markaas waxaan u tabinaa ministere de santega caafimaadka oo maanta alxamdulilah waxaan leenahay midsa referon yaa naloo sameeyey oonalajoogo oo dhibaatadii dadka haysatay waxaa jirtay dad kusoo bisku daweeyaan markaas alxamdulilah madaxweyneyga maanta ilaahay hadaayey isaga noo fududeeyey hawshii inuu halkaa inaygu keeno inuu xaggayaga nagu keeno qaybtii caafimaadka weliba aamidsa hawshii faciliteynaya oo qofkii eegaya xaaladiisi oo dhan soo wala qoraya hadduu certificate xilligaa u arkada u baahan yahay certificategii uu sameynaya
marka certificate xaga ay ku soo noqonaysaa letter bar raacinayna waxaan u tabinaynaa demeeshi ay doonayso aday toonayso toos booliska ama jandaaranka xaafadeeda u dhow ambade zani haday tiraadada prokurorka iyo ka tabiyana iyo anigu gudbinaa sax aday iyadu naga dalbato aday iyadu naga dalbanay anagu waxaan u joognaa si aan ugu macnayno un xaquuqdeedii waxay xaq u leedahay waxaan service aan siini karayno intaa dhamaan loo macnayo marka iyada ka dooranaysa haday maanta iska socoto ay ayan kale noogu soo noqoto hawsheeda xaggii ba u taala wa xaggii baan dib looga qaadaya fikirka saliilkaasi laga haystay ay dad badan ay ku kala gadiisnaayeen oo dad badan waxay odhanayeen dumarkii baa loo sameeyo rag badan baa odhanaya dumarkaa loo hiiliyo xataa xafiis isagu awood badan leh ayaa la siiyey hase yeeshee fikirkaasi waad la tacaasheen ururka qaran haweenka jabuuti wuu la tacaalay waxau ihi maya kani waa mid isaga loo sameeyey qof walba oo dhibaataysan haddii uu ilmo yaroo qaangaarin uu yahay haddii tu qaangaadho ay tahay haddii hooye tahay haddii ay uu yahay nin ama wiil hadduu yahay hadduu oday yahayba qofkii isagu tacdiyaad loo geysto ayaa u siliilku furanayo marka maanta dee ilaa iyo miigii baa gaarsiiseen arrintaa moogtahay marka waad ku guuleysateen kaalintaasi waana xafiis lagu dirsanayo qofku uu ammaan u dareemaya xilli aan joogay oo ni soo booqday marka qarinta sirta iyo waxaasna dee waad ku xil dheertihiin oo adigaa noo sheegaya koodad baa u bixiseenba dadkii magacdooda koodad iyo shifarna u bixiseen sirta qofka in la qofka sirtiisa in la xakameeyo ama la qariyo de waa waajib qofka xaquuqda aadamaha ayaa ku jirtaa tirada dadka ni imaada markan tirada dadka ni imaada tan iyo 2014 ilaa iyo 2018 maanta aanu joogno bishiisa saddexaad intay bay dhan tahay hase yeeshee nuuca dad ee ni imaada ma ragga inagu badan ma dumarka inagu badan ma ragga la dulmay baa inagu badan mise dumarka la dulmay baa inagu badan okay aduu ilaa iminka haddaan ka soconno 2014 ilaa maanta waxaan aan haynaa dee tirakoob ahaan 4560 qof lixdanka qof waxay ku kala baahsan yihiin horta boqolkiiba shan dhibic sideed waa rag inta kale masabdiiq 14 kale hadhay waa haween marka haddii aan usii kala kacno dhinacii da'dii saxna way jirtaabo marka waxaan haysanaa maxay ahayd imika xilliga yaraado eber ilaa 11 jir ilmo dheedhas ilaa 11 jir waa eber dhibic 15 pourcent ha ayay tahay boqolkiiba abre waxaa ku xiga 11 ilaa 17 jir iyo kuna dee pourcentba buuxaan dhibaatadooda haye saa uma buuxaan aduu labadaa haddaan isku geeyo aan orano dee nacam caruurilmaha dhashay ilaa maxay ahay 18 jirkiisi uu qaangaarayo waa boqolkiiba dee yay noqonaysaa dhibaato badan halkaa kama jirto waan soo tira koobnay un intan waxaa jirta de statistikiyo naga baxsada anaga imika waxaa jira dadku victimku kuwa og baa jira kuwa u haysta un debaa jirtaa heerku qoysku inay tahay un qoyska u saabsan saliilka u haysta inay tahay un xeer qoys un maaha markaas toos jandaarankay taganaaba booliiska xagga ay ku ashkatoodaan awalkii hore intaas wayna dhaafi jirtay dadkaasoo dhan maanta waxaa la sameeyey wax la yihahda protocol notot marka protocolkani waa protocol ku saabsan si qofkii meeshuu doonaba ha joogo haddii ugu soo horeeyo xeerka qoyska si laiskula wala ogaado de intii qof uu soo marayo marka hadday soonteega kusoo horeyso caafimaadka hadday kusoo horeyso caafimaadkii anaga u daweyn way xilligay soo daweyso anagay noo soo timin anakiiba inteega ayaga ka buuxbuuxsanayna markaa waan qaadaynaa prison chargekii waxaan ugeedaynaa maxay ahayd booliiskii ama jandaarankii de qofka u dhow si lagu tebiyo tribunaalkii
يا الله سمعنا مركا وبيحي جهة دايكو مركا ماشو دون قفقة ماشو ماشو دون قفقة والي سولوغي وحوصا ولا حرينينا يا كورديناسيو وحلي رادو مركا داد كاسوردن سايسكو دوم نادان اما لو اغادو وحوصا ولا بيشو وحي دباتاكا دعيسا سيلول ديكوتكا باز دو دوني جيجا صح يا الأوبجكتيف كمان جو سبعة تاعي ما توه الحمد لله دادوهم في عنا بروتوكول كيس مال في عم بنو نمرية مركا وزارة ده وحجي جودا انتريور كا يعني أن وزارة ديفانس كوش أول ده دي جندارن كيو كحرين يهي وزارة دي هواين كو يدونا دي نهو قامين سي يو أنا كيبا يا كل جنة يو جوستيس مركا شان تايا دابا ما انتا كلا سمين مركا حقا هون لغو مجوك سدي وزارة ده كلا نوي سوغ ليان يو بارتنيرا كلا نانو وين نوو سو بيريان مركا يهي ده كلا دي وين حقوق ده عدم هاو الله ها مركا statistics and hadii kan eegno boqol boqol kiiba boqol reer Jibuuti ma waata dadka in dhibaatoonaya waa qof dhibaatoonaya oo dhan isku wala dar waata waraaqado ha yeesho haa waraaqada inuu lahayn waata xootay de ahaado ahaado aan xitaa kun tahriib qol ku jira waxa soo dhan uu wala gala waata way wala way baan wala qabilna prison charge kooguna de dawladeena alxamdulillaah baanta wala qabisha oo de ka bixisa كبحسه واتعب ان مركه دتكني ايماده waxay u badan yihiin bay ka dhagan tahay dumar kala qabo kuwa ugu badan maadaama percentage rag iyo mineerkaad noo sheegto wi marka waxa ugu badan dumar la qabo waxay jii iyo ku boqolkii aan waxay noqoneen ila metal sanadkan uu hadii mika aan qaadano sanadkan waxaan helnay kun iyo 300 qof banooy miti inta sanadkan uu jiro 2017 soo dhaafay dayan xidnay sax wa kun iyo 300 qof iyay maxay ahayd ahaayeen afar boqol iyo shan iyo sagaashan waxay ahaayeen dee dumar مصروف أما ده واحد اللي ردو ديني ده غصوص واحد اللي ردو ولا عباني قيس كان عباني هو تاعي يا هيك صروف كيبو يا ري أظن صروف كيبو يا ري هلا المركب اللي بده حوجو نوجو وين يو حاجة رأ جردل كيب ما أنت نسوون حوجو بتو لا ترتمى يا ما أنت أنا قريب تعبيل كيبو دي واتك مركب قريب تعبيل أماهن بيلو كم ساعة أما إلمه يبغى ولا قاعدي هاي أما إلمه يبغى جت أنت صادلو وإلمه كقاطو يو مصروف كنا كجوية أو واحد ويسدح سعدان ما أرن كاري ده ما توا حبيت قرا دبعت قرا قص كل دبعتوين كبارتي فيولانس كل الأشياء جاي وبدين نوعية بدن بلي طبعا مر مر ما جرتا دور دبعت إسكو قطي ما دوي مكسدنا نكوس أشياء جاي واتي إسلام مصروف كلا جوستي حليك ترى ده إسي وسين ويا ومحاد مثل ما كان ودي لا جان وبيريا بو المهنة كقطع صح يدينا دبعتو دجا واتي marka waa dhowr shay ba iyada isku soo wala ururaya xilligaas loo eego sayfay xilliga ay taanooti ma dad noocyadii ba badanaya oo saas ku dhaxyaala kuwa xajaroon bas de gacan uu ku soo dhacdo ana fiisigu na se maahin uu de oday badidooda waa de qoys marka de waa oday islaant qaba muwaata yaa leeyeen weyna jiraan de dad kale shisheeyahuna iyaguna jihad xaafadan amda dafsan inaan amba nini inaan sidaan baad lagu doontay na way jiraan ay daqdaha istaqdaxaan waata waasna wayno wayno ma doonin caawa way jirdilki waata oo de haa fiilansi een arinta miyay inta badan kulayn waxa kala tacaashaan waa kuwa wadaniga kuwa ajaanibkana waxyaalaha ay kasoo cabdaan ay siluulka yimaadaan waxa kamid harta ajaanib kubadi waxay kasoo cabtaan oo iyo ka had gudub ku badan yahay wal wan dadku way yar de Pakistan jabuutun wax u gaarana ma wax adduunka u gaaran saxa beji marka badi iyakiina de wax isku hayst way isgarayaan inay Cabdi Keer Hoseen dowlad misuur ay waraaqadii ay haysin sax dadka u dhintay walay dibaatay marka dibaatoodu waxay noqotaa waa imika kuwan tahriibka taxadka waxa la yiraahdaa esclavagisme ga sax wa an iyo pa exclave del degalooyinka kale waxan waa laga helaa imika waxligaa aragtida Dubai iyo waa dadkan de xafadaha u shaqeynayo ha arabtii ku badan tahay wala iyo malay afrika ba sax shaqala xoog bay dowr u
وعداديان بيجو دد بجرد حافظة بكبحينو لسكيستخيو ووقتي أي ساحة ووقتي الو دويو دي بوكتو حاولن لو حلق بوكوتان دي بدلو سطور ويجران دكواسو ولا لاتخاتك لكن دل كينا موجرا دد كينا مي وحو جران وابس وحلق دي لا yar mashara bas lacagtooda laga geer dhago mooyane dhibaato badan sa umale looma geysto alhamdulillah dhibaato saab de badan ajaanib ka umale kulan dadkeena ayaaba ku amaanan marka iste suuriyeynta soo dhawaynta iyo gacan siinta iyo garab siinta iyo waxa ku amaanay dadka reer jabuut xalala oo gob weeyaan balal marka alhamdulillah dadayn ku badneen dad iyagu dadka cadaadinay laakiin kulan ba arinta la xijcaladu adamaa ay ku dhex samaysan tahay oo madow iyo cadaan wuxuu doonaba ahaade la xijcaladaasi waa jirtaa waa tahay haddii aan dib ugu soo laabano barnaamijyada aad kala shaqeysaan hay-adaha kale aan dowliga ahayn sida bangiga u qaabilsan horumarinta qaaradan afrika ayaa aad dhowaan kala shaqeynayseen barnaamij ballaaran oo aad kaga warrameyseen tacdiyaadka loo geysto dumarka planning familiarka waxyaalo badan iyo mujaasan shanitaalka deeda arintii dee baaragoyntii iyo wixii iyo farcoonigii dalkeenu uuba dhaafayba ayaad kala shaqeynayseen oo dib aad waxaad samaynayseen wacyigelin badan baad samaynayseen bal iga waran barnaamijkaas wacyigelintaasi waxaan horta sameynay ba saddex horta afarad wuxuu ahaa tem waata ugu hore waxay ahayn taam horta ku saabsan kala korista ciyaalka sax iyo dee maxay ahayd genre waxa la yiraahdo iyo violence-ki tani dhexad gudubka dumarada haweenka loo geynayo ta saddexaadna dee dhexad gudubka dumarka loo geynayo iyadu wax badi waxay ku xidhan tahay MJF-tun iyo MJF-ta oo badi ku xidhan xad gudubka ma waa xad gudubkii uu baalada arrimaha laga goynayo marka afartaa taam magaan dalka oo dhan aan la marnay waxaan ku soo bilaabnay bishii mee maxay ahayd aan ku furnay ahayd gobolka carta sax ayaan ku furnay laba cisho aan xaggaa kala dagaalamaynay aan dadka de ku wacyigelinaynay sax waxaa naga qayb galay abkhe carta waxaan imanay dabaalkii cali sabiix iyo dakhil baan tagnay sax jabuuti baan haddana dib u imanay oo weliba gobolka balcawsta waa tahay yam bilaabnay sax balbala sax balbala aan ku bilaabnay après waxaan tagnay noorkiyo halkii tajoori iyo ubax ayaan kusoo dambaysan kusoo dambayn aan kusoo xunay waa tahay waxay ahayd objectiveka idil haween uun wacyigeliya ma ahayn waxay ahayd bulshada oo dhan harta ha wala noqoto wixii qaraar qaadan karayn ha noqoto waa tahay marka waxaan ugula jiray awqaalida awqaalka dee odayada dhaqameedka gobolada iyaka xoog horta xoog aan saarnay hawshiina nala galaan hadhowto haddii ay fahmaan arinkii waxbay nii fudaydinaa badan bay noo furfurayaan maanta alxamdulilah markii baryihii hore haweenu mandul socunanay wax yaro horta wax u dhaqaaqi jiray mee waxaan aragnay iyaka maahin dee compositionga iyakudhibaatadu nalama qaban karayaan waxaynu ku xidhan yihiin de dadkan oday aabo u noqon karaya walaalkiibu noqon karaya jaarkiibu noqon karaya kii dhibaato geynay u noqon karaya waxa o dhan marka waxaa layiri inay raggiina joogaan marka ragu awqaaladii un maah iyo inamada yararaana waan qaadanay dhalinyaradii inamada xaafadahana waan qaadanay kartigobolkale ha waan soo waan u wala yeernay aduu adii deen shifr ahaan aan eegno matalan gobolada gobolkiiba ilaa laba boqol iyo konton qof yaan gaarsiinay kun horta waan gaadhnay afarta shanta region kun wax dhaafsan waan gaadhnay ba ahayd iyo dee jabuuti oo shan boqol oo qof aan ka gaadhnay waxaa jirta sababta horta loo doortay balcawsti iyo gobolka balcawsta iyo gobolkan balbala waxay jiwa xagga horta dhibaatada ugu badan tahay labada degmee ugu dad badan waana ugu dad badan yihiin dhibaatadun xaggaabu uguna badan yahay ku badandadku badan yihiin nuuc kastaa laga arkaa xaggaab iyo dee waxaa la eegay dee saboolnimadiina saliga la eegona xaggaabi ugu badan markaa waxay jiy hawsha xoog xaggaaban saarteen yaan saarnay ba ahayd
markii aad maraysay de wqooyiga iyo koonfurta iyo de dabcan de labada in noorkii suudka markaad maraysay eega waran in waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin dadkaasi meelahaasi dhibaatooyin noocaasa ka jiro aad kala wacyigelinayseen meelahan kalena dhibaato kale nooc kale ka jirtay mise dhibaatadaskooda mid unba ahayd dadku waxmadaata unbaad walahi dhibaatadoodu isku wala mid bay badidoodu ahayd oo waxay jiro dad badi dhaqan qulata walaleeji dhaqanka bay jiro waxa kala duwa dadka waanka saab marka badi baar gooshti way labada dhinacba eegto qowiyo kofarta way isku wala mid way wala sameynaya bay ahayd alxamdulillah imika de waa la naaquusay inkasta in la yar qarsooni ku samayso badidoodana de magaaladeena kuma dhex sameeyaan way dhoofiyaan fronteeraday tagaan may magaalada way ka yar baxaan waataay ilmaha xilliga lasoo guday badidooda imaadeen badidooda kuwa waxaa jira xitaa jabuuti ku sameeya de way khabeeyaan kuwaasina de haddii aan ognahay de anaga kuba horta waan wala dagaalami kari lahayn oon loo macn imika de hawsha noo taala waxay ji macnaaya inkastii ay fahmaanna waa inaan ku celcelino waxaa la yirahdaa waxaa la sameeyaa sidii de intoxication oo kale de qofkii inkastuu ujeedin haddaad ku celcelisid warno dadaal badan bay dowladu gashay gaar ahaan ururka qaran ee haweenka ee jabuuti dadaal badan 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 buu galo de bilowgii waxa dumarka loo fiisaynaya horta jahligaa laga saarayay in xaquuqay leeyihiin baa loo sheegayay maanta de dumarku xaalada ay socdaan adiga arkayo sida ay u barbaraarsan yihiin ay ugu barbaraarayaan xaquuqdooda inta badan la sugay u fudaydinta howlaha kala duwan iyo adeega kala duwan iyo de dabcan de kuraastiiba xataa laga qeyb gashay way sii socdaan marka ilaahay baa maxaad iskale ina garansiiyey hogaamiyayaasha ama hogaankeena in dumarkaasi nolosheeda noloshooda loo furfuro kii oday baa yidhi dee mataqaanaa plis dumarka xaquuqdooda ayaad siinaysaa plis horumar iyo horo socod baa yeelanaysa hooyada hadday faraxsan tahay gurigu jawigu wuxuu wada muquursan yahay farxad maanta dee hooya cadhoonaysa garan saxaafada dhexdeeda dee u adhigu xidhan yahayba odagay saameynaysaa ilmahay saameynaysaa jaarkay saameynaysaa dhukunaysa markaas dabtaay xeeladaa buu fahmay madaxweynaha jamhuuriyaddu de garab siinaysa mar kasta marwada koowaad ee dalka gabagabadii waana soconaa saxarla maxaad ku waaninaysaa dadweynaha reer jabuuti mar kale aada ugu celinaysaa inagoo marka walba ka daalin wacyigelinta bulshada saluurkaasi shaqadiisa iyo hawshiisa horta mid baan dooray inaan ku celceliyo maanta inaan kusoo celinayo xaruntan inay tahay xarun loogu talagalay haween unmaa waxaa loo moodayaa sidan haweenku waxay jii badi dhibaatadu haween bay ku dhacdaa sekife dadkii badidoodana de boqolkiiba sagaashan xiligu kuugu imaado daama afar iyo sagaashan waana burso kuugu imaado dadku xiliga arkaan haweenun bay arkayaan haweenun baa lagu sameya haweenkiina si xun inay u fahmeen oo iyakuna waxay moodaan inaanu iyaka loo furay maya dumar badan oo waxaan arkaa kufaanasaluulkii baan ku geyn raggana way u furan tahay taasi dumarkii waa raggii kamedee raggiina waxay ji waxaa qabanaya waxaan la yirahdo dhaqankiiyo nacam dee nin naagtiisii soo disha waa faraxuma walgora aan kula kaftame waa runtaadoo rag waa iska qarsadaan mogta durumkooga may way noo imaadiin ninbaa wuxuu yidhi ninbaa saluulkiina ka yimid ayaan kula kaftame markaasuu yidhi maanta islaantii waan ka adkaaday oo seed ku adkaato halkii tegaysaan ku horreeyo waalkii tegaysa oo saluudda kuudkii oo hay saluudda kuudkii maxaa lagu yidhiyo markaasuu yidhi dee meeshu sidaan moodayaba maah wuxuu yidhi caruurtii bay ka qaadatay biilkiina way ka goosatay iyadoo weliba dayacaysa caruurtii dumar sidaasaa jira marka isaguna waa uu soo wuxuu rabay inuu kasoo qaato de waa sidii de gaaladu odhanaysay baabaabuuliyo de waxaasoo ahaaye kala ahaayeen marka wuxuu yihi waan kaga horreeyey xaquuqdiina xaquuqdeediina waa la isiiyey laakiin markiiaan meesha tegayay buu yidhi maan filanaynin in sidaa laysoo dhaweynayo oo aan sidaa laymaba konsii daqayn buu yidhi islaantaadii baad dararteen oo markaas saluulkana waa kii dumarka u hiilinayay saasuu isagu islahaa laakiin sidii xaq u ahaa baa laysiiyey ninkiina sidiiba caruurtii ku qaatay marka ninka anu kaasoo keliya aan arkay qof isaga ku barbaraarsan laakiin inta badan rag kolleyn bu way khabaystaan talabaadna de inta de dhibaatada aan samaysana waxaan u darnaa waraaqad horta convocation oo taana waa de decision ka imanaya qofkii inatii noo timid haweenkii noo imiday badidooda waxay u qaataan convocationgan
وحل أشكتيني يو هاد شيت ذا أنا بالكي أسكر أكلب أنا لقتي ها الله كم منين أسكر أسكر وحيد كله ها وده هذا النبي وراك داسي معناه ولا وهذا هذا كنا وعمت كله وحل وحن بنفيس دودوت إلى يدي نو عند جيس إنما يسقى نو هنا لد جيس هنا لد جيس exact ما مر كابا دل قرار لقى قارن كريا كيد دلهم لو أغنى كيد دلهم أو نقول بوبي حيسي لا شيء جايا هذه أي حاجة كهشية نرتب مهم كيقو قيس بروري ما وإن عندي الله دسا. objective که دیب آنو هگاجی داو آت کینو. صح. بچ. وان اش اگر نهار توی خلق کو خالد کو که ایمی دی. وحید حیر ویال لبضو دقف. نوالاش اگه. مرکا اینتا الاش اگه دی هدی ای لبضو دقف هشیس ای که هلان ده اهل و سهلون الحمدلله من آرنا. و مرکا دو حنوس مینا فیش انگاجمایو برکا اما باهند دینان. بولیس کی لاده جندار امباد ده قاضی گویی نه استاتی پرسنل که تریبنال که قویس که گینان گینو اوم باهنو حقی من کوئل نرر کی مال جبر دی مال اینا کی لسکو عشال وگه الحمدلله بدی ده و ول علینا و تماشالله کوان علین کری وان کوان کری وینو وحجی سوا واده اینا کی آن سوگنی نو ایمان وایی داور کنفوکاسیون مر قرطان ماین صدق حلاف الكونفوكاسيون على درا. après هدي تلفون. أنا سألت سوي كايسو عن كل هذا لنا. دميت على درا بجرا كوكل. وين دجنا؟ وحن كورنا استن ماين. إنا كده جايسنو بديدو دمركاوي إيمتين. صح. كوا وحجر ده إذا قطرو تلفون كبر نحرة. صح. هلي جي أنوينو يان كورنا ده. كبا قرن السين ده نقف كي كل. وحن. تربينا كتبنا. وكفن فانترسين هي كني كلي لطول من موبته والكاد كده كقرن سان سحر لا دوم ما تنتعي سويل كسيو حرتشين يا إن دوينه صدا سي سحر لا إنه معنى سي أي نظام كيسو يا هي هدف كيسة سياسة هذه هدف كيسة إن أديك برشبة وحوي هي سأديك وكوجو أديك ودري قوت وصو كل مرة كان حقوق ذات وصو هذا أنت حقوق ذات وصو هذا أنت هاي هدي هذا جبرت هاي هدي هذا دمرت هاي با وكوش غنا دوين ويل ما أركتن ويل ميو أديجا ويل ويل أدو وين ها ويجران لا لحد نجر نفس ويل بركا ويل كلف سجيسة هدي أبها يهو يد ويل كأي ذلف تجي كلا دلمو بركا وقاب دت كلا دلمي إن لغو لغو عي جنس نمركانا حقوق ذو اللغو دون يئ وإن وعسو من الناس صاحب يال سحر لا إن حسن علي ومسؤول كسلول كسي هسي شيء تتن شندنا يلا شخصون هم بلي لنا هاي وزواحها كل دون وزارة دمر خايو رئيسو يو وزارة الدفاع هي عفمات كيود عدالة يو أوقاف تأي على شخص أمريكا هم بلي لنا هاي دلوا قبضن يو أديك يا قرنك سحر لا مركله هو نشكسه لا مدونا وموضوعية كلا ينو كل مدونا ناو ما دش هو برنامج كي ويدو عيلة هاي مو أديك هوينك أورك قرن هوينك إجبوتي يا أورر حد يتشير هيجن أو سدي حقوق والبه وويلي هندو مركا دو مركا يا عرور تقولي با يوقيش كبربورة يا يا أنت بدن أوبد بادية مركا وين وعسو منادي داو ضيار وحن مركا نوهاكني دونا ما نوكو نسيني دونا قريبتي مدى دالة داو الشهبون صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا رسول الله صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول الله عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول جليل كيسا شلايو جوابتي سو مغلاي يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول
صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول مركو سامدا وبحي بي يدو يدو ودا سيرات يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول صلاة الله عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول يا ابن عبد الله يا خير خلق الله يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول يا ابن عبد الله يا خير خلق الله يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسول صلوا على محمد صلوا عليه وسلم يا مصطفى سلامي عليك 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 يا اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله محمد مكرم مشرف فهذا ما نبي نرخي رسولي فهذا ما سلينا سلامة يلي فهذا ما نبي نرخي رسولي فهذا ما نبي نرخي رسولي فهذا ما سلينا سلامة يلي فادو منا بينوركي رسولي فادو منا بينوركي رسولي والله قولوا ما لبطيقوا هذي فادو منا بينوركي رسولي فادو منا سرينا سلامة يلي فادو منا بينوركي رسولي فادو منا بينوركي رسولي شبان شلال ذي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من سرين سلام ديالي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي قدام بردان ذي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من سرين سلام عليك فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي قبال بركة النصية فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من سرين سلام عليك فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي فادو من نبي نوركي رسولي
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله محمد مكرم مشرف وهكذا دا وديا الحبين تاسي وانك قد بينا مركنا سيدي عدد برنامج مشكور أحد هذا مرك أنا قرفين كموضوع كردون أما موضوع كردون يا مدرش برنامج كتر هي اللي تمر يحاول إذا وهاولا مرك أنا لما ينقيب نبي أما أنا يقم قيب متدالا يعني مقرنا وضم بين ترى واحد نقول سوا أف برنامج كنا قيبتي قرحين تدمر كه وأن فيلا يدمر بدلنا يسوي ديستان نوع العلي أي إيرادان وحيلها دبيعة أي أولي بدو فر بدن أنو كهلني بإيرادان مرك أنا قلنا هذه جروح نسقها ولنا بالوح ترك على أنا سامين ودبات أنا أكينين أي أنو دور بدنا إن أنا شو قادنا سردي الصباح ده وشابه وقتها مهلا وان ما حسنتها ونا ما توحي نصام بدرجة إن تسيا سون ديزاج مرك سون كدون سوين زي هرة ما توحان إنا صعبان ديجي إنا أو إندي تصيا سواء أنكس منو جيت وجيت جيت بحاء جيت أو يكون دحشرتو جل واحد تقانين جل إنا تقانين ذك سويستين بفرمسية ذك سويستين بجل كو تقانين مركا ما تجل جيت لقو دح باري وإلى هاي كده حبارة وكده حسمية أيان صار قصته مركا جل حاجة أبو كده حجرتها حاجة سان كسر كلا صار بحياة مركا جل كاس وحي ترتع أن وجهه نفقد يس دلال كيسة قرح ديسة مركا عدان كيسة حتى حوك أيه هو ناقصن تاعي حوك أيه وفي عن تاعي وانتي شابي وان سمست وان أركي فايدة دولي هاي دلال كيسيان أركي قرح ديسيان أركي ما شاء الله مركا وحن دانا أنا إني تصوي أن إني براء فايدة دولي هاي جيت كاس إنا استعماشين إنا توقو ستين جيت كاس سداد أتقانين بق ودعر ودعر ويان وجيت كدعرتا صار جوستي مركا جيت كدعرتا وحكوتش رأي أنا ركى وهرت فائدة بدن أيوري هاي وش قرأت أون معها حتى مضحى أود مرن كرتا مضحى وفي عين مضحى ججب كيسة ما حججب كيسة أنا لفت جنت هذا لما ريا الله جو مانسي لودو جدو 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 تكو حرتي حتى ججب جو كعلنا وجي جو حوق أيو وفي عين حتى وترد غن كرتا ماشين كت جليني إيه ما هاد وحلي هاي حريرة هسوات كجرة سوات كجونيسا ما أنتي سدب أنت وحلي هاي وحكو دحشرة جال وفوق وكده حجرة فوق أسد كا شو بنسا وترتقن سامشين كتقشن هدي أد أدي جيسة أن عبتي هيد فوق جيسة أياد رتقن ومرسن ودسكو اسكو ماسين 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 اسكو فخوتين صار ود حب بتسكو هو قصة ما أركس هوي حلي مركا أد كلية هي ما لحد حتى مرن كرتا ما لحد رتقن وحالا كله كود درسني سيد أيات كود درسنا قصة والمرسن صحتا لفت مضحى أيات صارنا سا والصوت تبسين سا ما كحوق أيو جيت كن أوفي عين هاي وحن يقوان إن أنا استعماشين جيت كن ودودونتين سوق عادتين وحهم لو وتجه الكرتين سوبر عددا وتجه لسين دارت جيت كدارتا هتا هدي أد جيت كي أصيدا نويدين وحد هلسين كي أو كشرة عقدو دعرتا
oo ku talagalay inaa madaxa la marayo oo wajiga xitaa la marayo ma waxaanu tusay saad u isticmaalaysay markuu geedku sidan yahay isku waxa isleedihiin sidee geedka sidan oo isku waxba kama soo daadanayo waxa ee waan tusay waad goynaysaa geedkii midii aad qaadanaysaa hareerahan si wuxuu leeyahay oo ay ku jirto qodax oo kale ma waad iska jaraysaa ano imkan nus umbaan ka goosanayaa nus baan uga dan leeyahay soo aduu arkaysiinba marka aan imka saa u kala goynayay wuxuu leeyahay dhareer fagra badan dhareerkaasoo ah waa jeelkii weeyaan waa jeelkii waxaasaa uga da-aya markuu sidaa kugu soo haro labadiisii geere akhtarka geerna waa kaa geerkii kalena waa kaa si aduu arkaysiin marka anu waxaan sameynay xaggaasaan ka kala goyn sadu arkisin boka jelki ayaa ku dhex jira xukuga bi xuga bihiisa qofka ka dan leh wajigu marsanaya marka dubka laga gooyena xubki ayaa ku haray xubka wad radqanaysa mashiinkaad gashanaysaa hadii wajigu isticmaalaysaa wajigu baad isticmaalaysaa hadii aad u isticmaalaysaa madaxna madax baad u isticmaalaysaa inana arka saas ugu isticmaalaa wajiga waa inaad waqti siisid aad ku hoqdid waa tahay sad ula socoteenba waan u dhameeyay walaashay saraado qaabkii aan u sameynay ee aan kala goostay wixii ka soo baxay iyo sidii aan ugu mariyay oo faa'iidadu leeyahay geedkani wajiga imika waxaad horta inta waqti aad ku joogaysid 5 daqiiqo 10 daqiiqo horta waxaad sugaysaa wajigaaga inuu engegeeyey uu seeg xooga noqday markuu inuu seeg xooga noqday ayaa iska foodhaqaysaa haddii aad rabtid waa iskaga joogaysaa in muddo ah maaha wax aad waqti u qabsanaysid wax oo shimiga wajigaagii gubaya oo wajigaagii kaa bedelaya maaha waa wax oo wax kuu sii biiranaya qorax siyaadoo ku sii siinaya mashaallah waa geed uu ilaahayna uu ku beeray duwo waa duwadaas oo ana jeel in dhowr shay loo isticmaalo dhowr shay ayaa loo isticmaalo anu waxaan arkay in isticmaalka wejiga iyo timaha xoog ugu sii fiican yahay aad iibsan kartaa maaha wax aad dukaan farmasi kasoo gadanaysid ood oranaysid maxay ahayd waxaan u baahanahay in dacar oo wax lagu qaaliyeynayo amba wax wejigaagii kaa bedelayo kaa fool xumeynaya maahan waa wax oo adiga faa'iido xooga kusii siinaya qurux ziyaadaa kusii siinaya waxaan igu waaninayaa inaad isticmaashiin geedkan ood soo goosatiin inta badana mar kasta xitaa maaha mar labo saddex ma mar walba ood celceed ka timaadid mar walba ood meel tegaysid inaad isticmaashid ood samaysatid inana aragtid faa'iidadu leeyahay quruxdu leeyahay iyo natiijada oo ku siinaya wejigaaga mahadsantihiin waa hagaag daawadayaal barnaamijkeenu intaas wuu inoogu dhan yahay intaan dib hawadaanu ku kulmi doono wadaaga barnaamijkani xaawalida u howlan waxaan inugu dhaafayaa sidaas iyo isma dhaafno saxarla xasan cali aada baa u mahadsan tahay daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar kale iyo madasha daryaal dumar